أبني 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 مدنا أبني دور أبني أبني أبنيها وأنا مسرور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت تاريخ قبيل أنت هاي الشنطة بشلوات لوضكم واتي أفرتا waxaan joognaa xalkamiin guriyaan iga dambeeyay waxa dhisay shirkadda macquul construction company adeertan saa u jeedaan kaabulooyinkii ayaa shubkiis meel fiican maraayo guriyaan cabirkiisa uu yahay 13 lagu dhuftay 13 shirkaddu waxay ka dhisi doontaa guri G+2 macmil haddii aad baahan tahay in lagu dhiso guri qurux badan qiimo jaban waxa diyaar ku lahaa shirkadda macquul construction company fadlan nagala soo xiriir lambarka hoose. أبني أبراجا وقصور أبني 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 مدنا أبني دور أبني أبني أبنيها وأنا مسرور وبعزم يعلو البنيان فأنا بناء فنان. أبني أبراجا وقصور أبني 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 مدنا أبني دور أبني أبني أبني. بشارو dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha waa bishaaro bariye fogaad sugayseen oo idin timid maanta waa shirkadda dhismaha casriga ee macquul construction company. haddii aad ku fakaraysaa mariyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh waxaa kuu qorsheynaysa isla markaana kuu qaabeynaysa shirkadda macquul construction company. fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi waxaa kuula diyaaraa macquul construction company. waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo laga maqsuuday isla markaana bulshadu si weyn u mahadiyeen waana mid ka mid ah shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeena. shirkaddu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer dhismooyin casri ah iyo waliba daara dhaadheer waliba noocyo kala duwan leh. macquul construction company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay isla markaana leh waayo aragnimo buuxda. shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha agagaarka suuqa Khalifa ee magaalada Muqdisho. waxay faahfaahin kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda. أبني أبراجا وقصور أبني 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 مدنا أبني دور أبني أبني أبنيها وأنا مسرور وبعزم يعلو البنيان فأنا بناء فنان. أبني أبراجا وقصور أبني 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 مدنا أبني دور أبني أبني أبنيها وأنا مسرور وبعزم يعلو البنيان فأنا بناء فنان. waliba daara dhaadheer waliba noocyo kala duwan leh. macquul construction company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay isla markaana leh waayo aragnimo buuxda. shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha agagaarka suuqa Khalifa ee magaalada Muqdisho. waxay faahfaahin kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda.